صوماليا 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 صباح انت تمر انت تمر هاي نري على الان نري على الان ولا حننا يا طب اجي بس فوق طب اجي جاي حق في البنا طيب وطلع هاينا لين كان عينك كان هيسان لين قاعد سوه بزياد يا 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 saacadu waa 12:00 subaxnimo waxa hadir kan ciidanka ayaa soo diyaarinaya dagaal kale oo la galan qawaarishta gordho ayaa howlgalka wajigiisa labaad u bilaaban doona waxaan rajaynayaa insha Allah in qawaarishta laga guuleysto meel kasto ay joogto wararka warbixinada wareysiyada iyo falanqaynta kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada Facebook Twitter Instagram TikTok YouTube ama ku soo biir barteena Telegram ee kaab Somali TV hadii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo websitekeena www.kaabtv.com si aad ugu la socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba Kaab TV waa kaabaha bulshadeena